Kun ti waan oo wanaagsan soo dhawaada daawadayaal meel kasta joogtiin qodobada wararkanaga ugu doorkaran waxaa ka mid ah midooda Yurub oo Xasan Sheekh u fasaxay lacagtii laga xiray farmaajo, sidoo kale Somaliland oo sii deysay laba wariyo oo u xirnaa in muddo ah, qodobadaas iyo qodobo kale. Sidoo kale taageerayaasha Roble oo xeelad nooc cusub ah uga guuleystay ama u adkaaday kuwa farmaajo, qodobadaas iyo qodobo kale ayaa inta ku faahfaahin doona waxa la faahfaahin doona gooni oo la socday. Gooni soo dhawow marka koowaad. Marka labaad, midooda Yurub lacag aan horey looga xiray farmaajo, madaxweynihii hore dalka Soomaaliya ayay u fasaxeen madaxweyne Xasan Sheekh lacagtaas oo la dhaho 13 milyan iyo bar. Arrintan maxaa kala socotaa? Yaxya, marka hore waa mahadsan tahay dowladda federaalka Soomaaliya ee dowladdii hore maxamed cabdullaahi farmaajo hogaaminayay miisaaniyad waalisiin jiray 13 milyan oo iyo barkaasi uu qaadan jiray, laakiin markii sanadkii 4 sano ay dhammaatay ayaa sanadkii barkii ugu dambeeyay doorashadii ifaaladeeda la waayay ayaa laga joojiyey. Markii laga joojiyey ugu dambeen waxay noqotay in marka 1 sano iyo bar ay kabkii miisaaniyadda caalamka imaan jirtay in dowladda farmaajo ay weyso. Marka culays badan ayaa soo koray dowladda, mushaaraadkii ciidamada iyo maliyadda miisaaniyadda kabkii meesha way ka baxeen. Dowladda barashar badanaa soo koray. Ugu dambeyn doorasho ayaa dhacday, doorashadii waa lagu guuleystay. Markii doorashada lagu guuleystana caalamku waa xisaabtameen. Marka waxay dhahdeen awalba lacagtan kabka ah oo miisaaniyadda 13 milyan iyo barka ahba awalba markeeda horeba waa iyaga iska lahaa, waa loo qoondeeyey. Marka dib ayay u fasaxeen midooda Yurub, waxaana la leeyahay hadda si toos ay u qaadan doonaan dowladda Xasan Maxamuud oo hogaamiyo. Marka miisaaniyad weyn oo weliba aad loogu baahan yahay ayay noqonaysaa. Marka bil kasto ay qaadanayaan lacagtaas 13 milyan iyo barka ah, dowladda farmaajana muddo waxay qaadanay 3 sano iyo bar oo Xasan Cali Qeyre uu joogay. Markii Xasan Cali Qeyre xilka uu ka degayna 2 sano ilaa sanadkii 8 bilood u dambeysay, dowladda farmaajo way weysay. Yaxay intaas intaas qiyaasta leeg in muddo bay dowladaha Yurub ay ka xireen dowladda Soomaaliya? Sababta ugu xiran horta Yaxay waxaa la leeyahay lacagta toos ay u qaadan jireen. Sababta ugu xiran waxaa la leeyahay waa in doorashada ay dhici weysay. Marka dib u dhaca doorashada bis ayay ahayd, laakiin ugu dambeyn doorashada markay dhacday hadduu maxamed cabdullaahi farmaajo soo laaban lahaa, hadduu qof kale imaan lahaaba lacagta waa la fasixi lahaa. Haddana sida ay noqotay lacagta waa la fasaxay. Marka intaas kabka dowladda ayay ka mid noqon doontaa Yaxyo. Waa garanay. Sidoo kale maanta waxaa dowladda Somaliland ay fasaxday labo wariyo oo u xirnaa in muddo ah. Waxaan horey ula soconay inay Somaliland wariyaal badan oo kala duwan sidii cabdimalik muuse cooldoon iyo wariyaal kale oo maalin hore markii rabshooyinka dhacayn la xiray, waxaana maanta fasaxday wariyaasha la wariyo ka mid ah siduu Muuse Biixi Cabdi uu ku sheegay ama uu hadlay hadalkiisa khudbadiisa maalinka xorriyadda uu ku sheegay in ay dhici doonin khilaaf dambe ee wariyaal ama dad shacab aan la xiri doonin. Maantana waxaa dhaqaaqday la sameeyey tallaabada ugu horreysay hadalkii uu hadlay kadib. Marka maxaa kala socota arrintaas? Walaahi Yaxyo, waa maadsan tahay. Horta labo wariy ayaa la sii daayay. Labada wariy waxay kala yihiin Maxamed Cabdi Sheekh Ilig iyo Cabdijabaar ninka la yiraahdo oo isagana Honkebal ka howlgalayay, iyo ninkan kaloo isagana MMTV ka howlgalayay. Labadaas nin ayaa la sii daayay. Marka waxay noqotay isheeg ugu dambeyn guul ayay noqotay. Waxayna xirnaayeen bishii Abriil ilaa iyo hadda 15-ka Abriil ayaa la xiray, ilaa haddana way xirnaayeen. Xukuumadda Muuse Biixi ayaana mar walba dad xirxirto oo dhibaato fara badan ay meeshaas micnaha ka dhacdaa. Marka wariyaal iyo suxufiyiin iyo dad kaloo caalamiya ayaa la xirxiray. Marka waxaa leeyahay barashar badan iyo cadaadis ayaa la saaray. Cadaadiskii markii la saarayna waxaa leeyahay ugu dambeyn oo lagu guuleystay odayaasha golaha guurtida iyo waxaa cula saaray iyo mucaaradka, inta waa laisugu tegey. Marka muddo ay xirnaayeen kadibna waa lagu guuleystay in lasii daayo, laakiin hadda bannaanka ay joogaan xisbiyada mucaaradka, suxufiyiinta, waxgaradka Soomaaliland dhammaantoodba waxay dhaheen waa in lasii daaya. Labadaas wariyana waa lagu sii guuleystay oo hadda bannaanka ay joogaan. Midna wuxuu u shaqeynayay MMTV oo madaxii MMTV ayuu ahaa, mid kalena wuxuu u shaqeynayay idaacadda Honkebal. Yaxay, maxay ku muteesteen in wariyaasha xabsiga la dhigo? Yaxay waxay ku muteesteen markii 15-kii Abriil ay dhacday shaqaaqadii ka dhacday xabsiga dhexdiisa Hargeysa oo ay isku dagaaleen dadka maxaabiista ah iyo ciidamada booliiska, ayaa labadan wariye waxay isku dayeen inay soo duubaan oo live ee meesha kasoo dhex galaan dagaalkii iyo meesha ka dhacay iyo wixii inay soo gudbiyaan baraha bulshada usoo gudbiyaan. Taas ayay ka hor imaadeen markii ciidamada booliiska markii waatii mar la jirdilay oo qaarkood la xiray oo wariyaal fara badan la xiray, qaarkood markii dambe waatii lasoo daayay. Labadaana markii dambe kiiskooda culays ayuu noqday. Waatii markii rafaad badan ka bacdi, dood badan ka bacdi lagu guuleystay. Marka ugu dambeyn waa lagu guuleystay in lasoo daayo. Arrintaas ayaa loo xiray dagaalka meeska dhacay dartiis ayaa loo xiray. Yaxay,
maxaa sababay in hadda lasoo fasaxo eeko in muddo 2 bilood sida hadda hadalka nagu sheegtay ay 2 bilood xirnaayeen? Hadda maxaa sababay in xabsiga laga tafsaxo sababtoo ah waxaa horaan u xirnaa wariyooyin kala duwan oo ogeen sidii Cabdimalik Muuse Xaaldoon, oo ilaa hadda lasoo fasaxiisa ama in la fasaxo aan lagu gudal jirin? Maxaa kuwan fasaxooda in la fasaxo sabab? Yaxay waa ka hadalnay in dadkan waxaa bareeshar saaray in nimanka la yiraahdo mucaaradka iyo odayaasha Soomaaliland iyo dadka saxafiyiinta caalamiga ah oo dhan oo meel walba jooga ayaa cadaadis saaray dowladda Soomaaliland, in bareeshar badan iyo dood badan iyo isqabqabsi badan iyo adiga mar walba dadaal fara badan ay muujiyeen odayaasha guurtida ayaa ku soo wargashay in la sii daayo, ugu dambeyna waa lagu guuleystay in la sii daayo oo bannaanka ay imaadaan. Marka maamulka Soomaaliland mar walba dad ayuu xirxiraa, dhibaato fara badan ayaa laga sheegtaa. Dadka Cabdimalik iyo dad kale oo fara badan oo aad loo xisaabin karin oo fara badan ayaa xabsiga ku jiro. Marka labadaas wariye ugu dambeyn bannaanka ayaa lasoo dhigay, kuwo kale oo fara badanna weli way ku jiraan xabsiga. Waa garanay waxaa baryahan socday social media-ha taageerayaasha Roble oo rabay in ay ka guuleystaan taageerayaasha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya. Waxaan hadda noqotay inay guusha raacdo Roble, taageerayaasha Roble taageersan. Maxaa arrinta kala socota? Walaahi waxay horta waa mahadsan tahay markii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ninkii la yiraahdo Maxamed Xuseen Roble ay isqhaafeen isla markiiba qeyraxa oo waqtiga asoon dhammaan xilka laga qaaday Maxamed Xuseen Roble laga dhigay ra-iisaraha Soomaaliya. Waxaa Soomaaliya ka bilaawday khilaaf degdeg ah, madaxweynaha ra-iisaraha isku khilaafeen. Marka dadka madaxweynaha taageersana oo CBB dadka u bixiyeen mucaaradka ayaa waxay sameeyeen inay Roble weeraraan oo Roble baahane iyo waxyaabo badan ku qoran. Xataa Googlaha ayaa la geliyay, hadda Googlaha hadda ku qortay Roble baahane, waxaa soo booday sawirka ra-iisal Roble iyo oo ku qoran yahay baahan ku dul qoranta ayaa soo baxaya. Marka aad ayaa la isku weeraray. Marka kuwi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo kuwa Roble way ka badiyeeno, way ka taageer badnaayeen, dhulka ayay la jareen. Markii aad ayay ugu qabsadeen baraha bulshada, Roble baahan meel walba ayaa lagu sameeyey, dacaayado kale oo fara badana Maxamed Xuseen Roble lagu sameeyey. Roble taageerayaashiis markii dambe waa daciifay, way tabar darayeen. Ugu dambeyn waxaa waaye kaarti kale ayay keeneen. Kaartidi kale waxay noqotay in dadka taageersan CBB-da ama Maxamed Cabdullaahi Farmaajo dadka taageersan waxaa la dhahay qorshe kale ay u keeneen. Waxayna dhaheen marka dadka inay u diiwaan geliyaan inuu qof dhintay yahay. Waxayna ka bilaabeen Cali Yar Cali oo aad u tagarsan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, oo isagana ay sheegay ninkaas xagga amniga gobolka Banaadir ku-xigeenka ahaa. Ugu dambeyntiina way ku guuleysteen. Cali Yar Cali wixii baraha bulshada oo kulahaa iyo Facebook-yada ayaa la xiray. Markii la xirayna waa loogu guuleystay, waxay ku noqotay culays Cali Yar Cali Facebook-gis in lasoo fasaxay, culays ay noqotay maadaama loo diiwaan geliyey in arrimihii meeshaas dhibaato ay kusoo gaartay ninkaasna uu geeriyooday. Maadaama Facebook loo diiwaan geliyey, Facebook account-gis dhan ay hawada ka saareen. Taas marka waxaa leeyahay qolada Roble ay ku guuleysatay, qolada CBB-da ay ugu guuleysatay. Marka sababta loo leeyahay waa midaas. Marka wax kale oo hadda yaxyo ma jiraan, baraha bulshadana mar walba ayaa la isku dhibaataya oo taas way dhacdaa. Waxaa jiro maalmahan aan ogeen inay siyaasiyiin isqabsadaan ayna kala guuleystaan. Maxay noqon kartaa xagga dowladda inay xilligan shacab taageernimo isku haysto inay dana dowladdii ay soo dhexgeliyaan? Arrintan dowladda caqabad ma keeni kartaa? Walaa horta dadkan horta mar walba baraha bulshada ku jiro qaarkood YouTube-da ay ku kala kacsadaan, qaarkood baraha TikTok iyo waxyaabahaas ay ku isticmaalaan oo ku kala kiciyaan. Marka ayaga waxaa laga yaabaa in taageernimo shaqsi iyo qof ay u hayaan inay aad u bombooniyaan waa wax iska caadi oo dhici jirtay. Marka in haddana ay waxay sameynayaan in qofkii kasoo horjeeda la bahdilo oo kale Roblox kale dhulka lagu jiido oo la dhaho waa baahan yahay lacag, waaye saan waaye dadku dhacaa intoo saana lacagta imaaraadku qaatay waxyaabo fara badan. Marka qolada kale ayagana kasoo horjeeda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa dictator, waa kan waddanki u qaribay, saan waa ciidan oo ilatari geeyay, qalbi dhagax u dhiibay, hebelo saan ay waxyaabo fara badan inay sheegaan, injury yariisa waa la dilay, hebelo hebelo. Marka waxaasoo dhan la isku daba wareejinaa, qof walbana qof ayuu taageerayaa. Marka baraha bulshada waxyaabo aan munaasab ahayn ayaa dhexmarayo oo labada dhinac way isku weerareen. Marka wax oo hadda wanaag ah dowladnimada Soomaaliya wax u tarayna ma ahan, wax qof shaqsi la taageerana meel ma soo kordhinayso. Marka waxaa la waxaas laga waantoobo Roblon waa nin wanaagsan oo dowladda Soomaaliya la soo shaqeeyey. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa madaxweynaha ugu fiicnaa lihi kara oo dowladda Soomaaliya soo maro. Marka waxyaabahaas oo kale hal iska daayo, dowladnimada Soomaaliya ha shaqeyso, dhibaatadan halkaas loo gudbayaan leeyahay yaxyo. Maadaama baryahan saas noqotay labadaas nin oo taageerayaasha local yahan ay xil haynin, maxaa sababay inay dadkan weli social media isku haystaan? Walaahi horta waxaan social media dadka isku haystaan waxaa sababay dadkii inay dadka kala taageerayaan. Dowladda ayadu Maxamed Cabdullaahi Farmaajo isla shaqeynayeen Roble ayaa laba group loo kala jabnay. Roble wuxuu la shaqeynayaa qaybta mucaaradka, Maxamed Cabdullaahi Farmaajona waddanka asaga madaxweyne ka ahaa. Marka madaxweynihii ra-iisaraha isqhilaafay, culays ayay ka dhigan tahay.
لكن waxaa la dhihi karaa maxaa cabdullaahi farmaajo iyo xasan cali qeyre labada nin oo ugu macquulsanaad ee soomaaliya soo marto oo aan ayaga isdacaydeynin oo aan xataa warar baraha bulshada isku dhex marin oo aan iskhilaafin ayaa la dhihi karaa 3 sano iyo bar ay wada shaqeynayeen waa labada nin oo macquul oo ayaga shaqsiya usoo wada shaqeeyey oo aan iska hor imaanin wax xumaanana aan baraha bulshada isku marin xitaa qeyre markii uu xilka degay xataa waxaa waaye maxaa cabdullaahi farmaajo baraha bulshada kama uusan weerarin si taargad ah xataa uma sameynin marka waxaa la dhihi karaa dadka waa dowladnimada taageero waxaa ku yar qaabka qof inuu qof si qabiil wax u taageero ama qof inuu si kale wax u taageero ayaa meesha ku badan marka dowladnimada soomaaliya in la taageero oo qol walba wax sameysaba qof walba meel wax gaarsiiyaba waxaa lagu taageero lana dhaho dowladnimada soomaaliya hawaarto qof walba oo ka mid a dowladda soomaaliya soo marayna ra-iisaraha ama madaxweyne ahaade shaqo wanaagsan ayuu soo qabtay waynu ku ammaanan yihiin daawadayaal waa mahadsantihiin meel kastood joogtiin intaan barnaamijkan barnaamij la mid ah ku kulmi doono nabadgelyo.